بسم الله الرحمن الرحيم كبلابي دمجع لأن حريست جوت إمد قارب أن حريست إذا السماء انشقت مركي أي سمدا أكلا دنبالمتو قبلو أو جح جح نقطو وأذنت لربها وحقت او اي دغيستو اديعدنا ربيغيت او وا اني ييشا سداسي واذا الارض مدت او مركي ارلدا لكلا جيدو والقت ما فيها وتخلت او اي اسو تورتو دبدا دمان وحي كجري غودهيت او اي نقطو فاروق مران واذنت لربها وحقت او اي دغيستو اديعدنا ربيغيت او وا اني ييشا سداسي يا ايها الانسان انك كادح الى ربك كدحا فملاقيه ادنو حقيقدي وحد اولا نقونيسا ربيغاغا عملاداده iyo falalkaaga samaan iyo xumaan noqosho hubaal ah marka waad la kulmi natiijooyinka amalada aad fashay kolka kan xagga isaga laga siin doono kitaabkiisa gacanta midig wuxuu isagii hubaashii la kulmi doonaa xisaab fudud oo u laaban doonaa reerkiisa isaga oo faraxsan laakiinse kii kastoo laga siiya kitaabkiisa dhabarkiisa gadaashii wuxuu ku ducaysan doonaa baabi'iisa iyo habaarkiisa oo geli doonaa naar olalaysa oo laga yeeli doonaa inuu dhadhamiyo wax gubideeda naarta ah xaqiiqdii wuxuu ahaa mid ehelkiisa dhexdooda ku jira isaga oo faraxsan xaqiiqdii wuxuu mooday inuusan marnaba u soo noqon doonin xaggayaga ha ho xaqiiqdii rabbigiisa baa eegayay isaga ee waxaan ku dhaaran cirka gaduudan ama cirka cas gabal dhici oo waa igu habeenkii iyo wax kasta uu ku kulmiyo mugdigiisa oo waa igu dayaxa marka uu buuxsamo waxaad hubaashii mari doontaan heerar kala duwan nolosha iyo aakhiradaba muxuu arrinkooda uu yahay oo aysan rumayn oo markii qur'aanka loo akhriyo iyaga aynan ula dhicin sujuud maye si ka duwantaa kuwa gaaloobay waxay beeniyeen nebi muxamed sallallahu calayhi wasallam iyo wax waliba uu isaga keenay oo ah nebi muxamed sallallahu calayhi wasallam qur'aanka iyo axaadiista iyo towxiidka islaamka iyo wax la mid ah oo alle baa dhab u ogsoon waxa ay dhigteen oo camalo wanaagsan iyo camalo xunba ah ee ugu bishaare iyaga cadaab xanuun badan waxaanan ahayn kuwa xaqa rumaysan oo fala camalo wanaagsan oo suuban lahiddooda ama waxaa u sugnaan doontaa ajar aan ka go'i doonin waa jannada.